waan ka xumahay qadki ayaa yara go'ay, qadkiyaa go'ay. Waa hawada dabcan soo wada gala walaalahay meel walba ay joogtaan. waan ka xumahay. Waxaan malaynayaa dabcan waa xaggeyga, ma aqaano. Noo soo wada gala, noo sii sheer gareeya, insha allah ilaahay qadka ha noo toosiyo. Laakiin daali mayna, daali mayna qad ha go'a ama oosagoyn guwaabada. Waan wadaynaa xilli walba, daqiiqada idiin soo gaartaba waa guul iyo gobonnimo. Waxaan ku faraxsanahay daqiiqad walba ee midnimo qaran ay hadasho inay ka badan tahay 24 saacadood ee dadka kale ee hadlaan oo qabyaalada qalbiga ee ka dishay diyaarna. Waxaan u nahay daqiiqad walbaba farxaddiina iyo wanaagiina Soomaali weyn inaan ka talino. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka raali gelinayaa qadka go'ay walaalahay soo wada gala. Barnaamijkeena waa idiin socdaa, waa barnaamijkeenii midnimo qaran, waa barnaamijkeenii Soomaali weyn. Soo gala, soo gala walaalahay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ومدني قرن لانتي جرملي ولا ليال وان كحو ماي ما دام قد كون نجقو أي أنا كو برامج كمل في عن نصي مرايا. لكن وقت والبابا وحن كفر أحسن هاي دقيقة والبابا إيه مدني قرن صو هذا الشباب وأقول إيه جبنمو وحي لا دقن تا لو عطن كساعة ضد ودك على شد شقيستها قبيالة قلبي إيه كدي شيء أي لبر دقن تا دقيقة والبابا من ما قرن صاح هذا شو ولا عليه الجول يجوا بني ما أيه إدين لي هاي برمامشك وبرمامشكيني وبرمامشكيني وبرمامشكي من ما قرن مالو البعد من الدافع هذا في جوتان أي لا في صومالها إسرع ضو وحوي يا هاي إني هم بليو عاو إدين سدي وحي تاي إني قبيالة دي لما تيو لما ش إسكده ها قارك الدبو لنا ويكسو بحدي نفطة تلا ودت كي كحرنايو قلبي ذا قبيالة دسيو محاد كقول كقول كنتن لواتن إيه تضبص هنا قبيالة قلبي جين الدكتي قول ميات كهيسان ماي وقول دره وقول دره إذا لسه قد بناتي مانتي قاري قرتهي سومالي وإسرائيل وح إدين لي هاي إدين توي قلبي جا إدين توي إدين توي وهردوان كتجي سان إدين كقيلنا يهردوان كتجي إدين توي قلبي جا إدين توي إذن تبون هردوان كتغي تصالة إنا نقضوي عالان كتلمان إيقا دكتان طلابان وصوجرا إلي دالك بربوري سوريا إراق ودامك بربوري إلي تصالة إيقا دكتان دادك اللباطل إيه تدبسانا بربورك كوصوجري طلو سند كان إيه سند كي حيقيبو طلو سي سرعين إنا للي راها طلابان وصوجرا قبيالة دادت كراعيو يا وحن إدين دي لهاي يا تصالة إنا نقضوي عالن كتلمان إيقا ديكتان طلابان وصوجرا قبيالة دادت كراعيو وقت دير نوا إدين سوغي إيه قبيالة وحن إدين ما تغتي
kutalagal qaranka inaad soo raacdaan. Inkastoo kiini idinku weynaay yaa qaar ka dabo dhanba ay nafti ka soo baxday, waxaan idiin leeyahay qarankaa idiin baahan usoo noqdo dalkiina iyo dadkiina. Qabyaalad waa qurun. Talow, ma ii sheegi kartaan qabyaalad halkay salka ku leedahay? Qabiilna xagow galaa? Ultimo, waxaa la iskugu imaanayaa qaranka, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba inaad daacad u noqotaan, ku talagala inaad timaadiin. Yaa qaranka wax ka wanaagsan ma laha Soomaali weyn, waxaan wada ognahay. Waaye waxaan idiin leeyahay Soomaali weyne, tagtay Soomaali weyne, dib ha usoo noqon. Waan tagnay, dib ha noo soo celina, ka gudba qabyaalada iyo qurunka iyo qabiilka qalbigiina degay, oon meel sal iyo raad uu leeyahay haba yaraatay ay jirin. Wallaahi, sal iyo raad meel uu leeyahay. Talo, ma ii sheegi kartaan? Aniga haddaan ogeen, ma ii sheegi kartaan? Qarana baxayo wuxuu u tegay qabyaalad, wuxuu yiri waayaha adduunyada wax ku qaadan mayside. Qabyaaladay waayaha adduunyada wax ku qaadan mayside, 27 sano haddaad burbur iyo qabiil iyo qoloqolo aad noo kala waday, aad 12 calanoo kala saartay, ya waayaha adduunyada wax ku qaadan mayside. Yun markuu isbitaalka ku soo booqday qaran, ila waayaha adduunyadu wuxuu ku qaadanaya ma jirta, qabyaalada waa qurun. Ya wuxuu yiri waayaha adduunyadu wax ku qaadan may sida ruux walaal ku moodaa mar hadduu ku weheshado, anna wacad ka diidaa warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Markay qabyaaladii ay shisheeye kalkaal noqotay, ay shisheeyihii dabadu ka wado, waxaa la yiri ushii walaalkaa lagu dhufto gumadkeedana uu ku yaalaa. Dadka shisheeye kalkaalkow, dadka qarankaada ka cararaayo, waxaan idiin leeyahay dadkaad u cararaysaan, waxaa la yiri oorta ninaan kuu furi doonin yoo kuu rarin. Talow ku dhaaf adiga haddaad qarankaadii adiga waran laguugu soo dhiibo oo lagu yiraa qarankaadii baabi'i, talow adiga ma waari doontaa? Talow adiga shisheeyaha boos ma ku siin doonaa? Taas ku xisaabtan ushii walaalkaa lagu dhufto gumadkeedana wuu ku yaalaho, kama daba haraysid. Laga yaabo qofka ugu horeeyo la dilaayaba adiga inuu noqoto shisheeyaha uu ku dilo. Marka wuxuu leeyahay ruux walaal ku moodaa marna hadduu ku heshado, adina wacad ka diidaa warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Yaa warankaad ku tuurtaa kugu weecan doona. Qabyaaladay waa qurune. Yaa warankaad walaalkaa ee qaran usoo qaadatay adoo maanta kuugu weecday, adoo maanta kuugu weecdayo har meelaad harsataad la'dahay, hooy ma haysatid, meel lagaa qadarinayaan caalanka ma laha. Anigana caalankaygaas markaan sito waa lii qadariyaa. Adduunkana qadarin iyo mudnaan ayaan ka leeyahay, roog gaduudan ayaa meel walba lay fidiyaa. Maasha Allah, qabyaaladay maxaa kuu tala, maxaa kuu sal eh? Yaa gabagabowdaye maxaad haysaa? Gabagabowdii isdaba qabo oo inta yar idiin hartay qarankiina ku soo biira, oo waa sanduliye idinlama baryaaye qarankiina iskiiga soo biira. Wax idiin haray ma laha, caalanka taakaan u jirnaa, waan tagnay oo waan tilaabsanay, cidna celin kartana ma laha. Hubkeeni waan qaadanay, midnimo qaran haddaan nahayna caalanka meel walbaba sal iyo raad ayaan ku reebaynaa. Qabyaaladana waan la dagaalaynaa insha Allah inta nafteena ka harsan, waan la dagaalaynaa oo dagaalta xoogan kula jirnaa, waana ka guuleysano taakaa noo harsan. Marka waxaan leeyahay warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Yaa qabyaaladay waa qurun. Waayaha adduunyada wax ku qaadan may sida ruux walaal ku moodaa hadduu ku weheshado, adna wacad ka diidaa warankaad ku tuurtaa kugu weecan doone. Habowlaha ma wada dhiig, wadnahana ma siiye uleya qaran. Qaran weli walaalihiin wuu jecel yahay. Walaalaha qabyaalada qalbiga ka degtay weli wuu jecel yahay. Wuxuu leeyahay habowlaha ma wada dhiig, ila waxaa la yidhi hadday bidixda uu maqan tahay midigta uu maciin male, waa la u mataan oo hoosha maamulaaye.
inta naga maqan wixii aan naga banaan boosaskii ay buuxin lahaayeen. Qaranka boos badan ayaa ka banaan, waxayna u banaan yihiin dadka qabyaaladda iyo qabiilka ee qalbigooda degtay. Wuxuu leeyahay, wadnaha habowlaha ma wada dhiig, wadnahana ma siiye adiga i wiiqdee, haddaad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Waa may waaris ma laha qabyaalad haddaad maqasho, iyo qabiil waaris ma laha, sal ma laha oo raad ma laha. Dadkay salfataa oo keli ah waa labada maalmood oo la buubuuninayo meel ay sal iyo raad ay leedahay. Tolow, ani ma aqaan idinka, haddaad taqaaniin waxaan idiin leeyahay walaalahay, meel walba aad joogtaan qabyaalad way dhammaatay ee usoo noqda ilaahaygii idiin abuurtay iyo qarankiinaba. Soomaali way guulaysatay oo waa tagtay oo way tallaabsatay midnimo qaranna. Waxaan idiin leeyahay, meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, saad qabyaaladda ula dagaalaysaan, waqti walba ula dagaala, waqti walba, waqti walbana yaa qabyaaladda saan u daba taagannahay ayaa u daba taagnaanayna inta nafta baaqiga nagu jirto. Haddaan dhimannane, ardayda naga dambaysa oo midnimo qaran ayaa booskeena buuxin doonto insha allah. Sitimaankan soo socda yaa bisha ramadaan khayrkeeda iyo fadligeeda wuu isku dhammaanayaa qabyaalada. Soomaalinuba israacda guuleysta meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin sheegayaa, midnimo qaran inay sal iyo raad ee midna ku laheen qabyaalado walaa dowlado waa dowlad kaligeed madax bannaan u taagan midnimada qaranka, midnimada dalka, ummadda Soomaaliyeed u taagan. Qof walba oo jecel inuu ku soo biiro midnimo qaran wuu idiin bannaan tahay. Haddaad dalkaada iyo diintaada iyo dadkaada daacad aad u tahay, midnimo qaran waa lagugu soo dhaweynayaa. Waxaa isku kaashaday dhalinyaro qurux badan, qalbigooda nadiif, waxaa isku kaashaday qalbiyo nadiif ah, dhalinyaro qurux badan, wanaag iyo sharaf iyo haybad leh. Ku soo biir boosaskaada, way naga bannaan yihiin. Fikraddiina waa noo mihiin, fikraddeennana waa idiin mihiin. Meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan, waxaan idiin leeyahay, hadal badan hama buuxshee, meel hoo u baahanna hadal ma daweeye. Yaa arrintu waxay u baahan tahay in laysgarab qabto. Shanta Soomaaliyeed ee cadaalad iyo sinaan ay ku wada dhaqmaan, inaan dalkeenna gees ka gees Soomaaliya aan isu gooshi karno, inaan Soomaali mid ay tahay qalbiyadeenna aan gelino, Soomaaliyey mid ayaan nahay, isku dhaqan ayaan nahay, isku diin ayaan lahay, isku luuqad ayaan nahay. Adduunka lagama helo dad isku diin ah, isku luuqad ah, isku dal iyo ah. War waxaan nahay aabba iyo wiilkiis, hooyo iyo gabadheeda. Inteen ku kala tagnaa yaanna kala ceyrin kara? Waa may shisheeyaha way nagu dhex dhumayaan oo keli ah. Shisheeyaha ayaga ayaa haraaya, haddaba way hareen inta daba dhilifka ahne waa laga sifeynayaa. Insha allah Soomaali way israacday, gees ka gees Soomaali way israacday. Guuleysta oo inta yaroo dhimanne daba qabta, war daba qabta way jabeen, qabyaalad way jabtee erya. Faa'iido ma laha, war hadday faa'iido leedahay 27 sano Soomaali burbur kumayna jirteen. Qof walbo garaad iyo garasho lehna wuu dareemi karaa qabyaalad, raad iyo sal meelba inay ku laheen. Ee waxaan idiin leeyahay, Soomaaliya isdaba qabto oo wanaaga ka taliya, wanaaga ka taliya. Oo waxaan idiin leeyahay, war badan hama buuxsho, daqiiqad walba inaan idinla soo hadlo, daqiiqad walbana aan idiin soo xiriiri ayaan diyaar u ahay. Waqti walbana waxaan diyaar u ahay dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydaba inaan garab istaagsanaado. Intaas ayaa cawada barnaamijkayga rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Walaalahay meel walba aad joogtaan, guul iyo gobanimo. Cadowgeena waa hal, cadowgeena waa hal, diinteennana waa hal, calankeennana waa hal. Yaan lays kala qolqolaynin, yaan lays qabyaaladiiyo qalbigii idinka dilin. Waxaan idiin leeyahay, qabyaaladda yay qalbigii idinka dilin, way dhimatee yay idin salfanin, yay idin salfanin ayaa idiin leeyahay. Isdaba qabto, waa ka gaaris ayaad leedihiin isdaba qabto. Soomaali meel walba aad joogtaan, guul iyo gobanimo. Insha allah barnaamijkaygana habeen dambe ayaan ku soo noqon doonaa. Inta ay
أنت بشر رمضان إن شاء الله سبتك أيال رجينا يا أنت لقارن وانسي وذينا قواب إياه يا وحشاقة كما داليني أنت نفط باقي كنو جرتو إنك سون قولي سنة وحيات نوهر سنتهاي مركا وحان إذين ليهاي صومالي قولي قوبانيما وحان نوبالنا سقال كهدينما هبين دبا هدو نفط باقي إلهي إيدايو إنتاس نوحان إذين إنتقايا صومالي قولي إيه قوبانيما I love you وإذين وضي جعلهاي قول إيه قوبانيما قبيالة دا آسا وقرن نغا آسا Goodbye.